waxa maanta magaalada Hargeysa laga xusay xuska sanad guuradii 80-aad ee ka soo wareegtay aasaaska ururka sanad munaasabadaasi oo kulmisay mas'uuliyiin ka socda xukuumadda Soomaaliland mujaahidiin iyo walimada ururada rayidka ah madax iyo mas'uuliyiin ka tirsan jamciyadda mujaahidiinta ee Sooyaal ugu horeen waxa madaxaasi iyo furay gudoomiye ku xigeenka jamciyadda mujaahidiinta ee Sooyaal waxay maali weyn maanta u tahay oo ay nuu xusayna oo aynu isugu nimi waa taariikh taariikhdaasna waxaa laga joogaa 88 sannadood oo maanta oo kaloo 6 April ahayd waxa loogu dhawaaqaya ururka SLM in gobonimo lagu dhaliyo in dowladnimo lagu helo in sistamkii berigii hore ee lixdankii dowladnimada uu helay wixii ka qaldamay lagu toosiyo waxa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah asaasayaasha ururka SNAP oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in maalintan la xuso kuriyo sideed boqoyaa fiis sideed ayaa Ingiriiska mucaadawinkii ugu horreeyay lala saaray oo ay dadkeenu la saaray mucaadawinkii la saaray Ingiriiska إنه أفسد ولما بين نعم وقولي ويكا لدوين إمكا إنتا لإسكت أفسد إذا إسكت دكتور ودلنا لإنا هو هو وكرم هو مستعمل فرح سن لبا مجاهد وضل كان مدحويني يوهر مجاهد أحمد محمد محمود سيلايو إلهي خيران سيو إمر بيرن إلهي سيو عالو أهين دكتي كسو طيب جلي dhankooda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland wasiirka xigeenka xanaanada xoolaha gudoomiyaha barnaamijka shaqo qaran waxaana iyaguna dhamaantood bedel istaagen marxaladihii iyo dhibaatooyinkii loo soo maray waddankan maaha wax ciyaar loo dhaleecay karo runtii maaha wax nin aan waxba koobayni oo run ahaantii si sahlan u yidhaahdo maaha Soomaaliland wax jira maaha in la yidhaahdo waa wax laga qiiroodo runtii sababtu waxa weeye guryo fara badan baa dadkoodii maran yahay oo aan cid xaq siisay iyo cid mag siisay iyo cid weebeer gudday min aanay jirin inaynu adkayno inaynu taageerno in wixii ka dhiman inagu aynu buuxino taasaa inala gudboon waa ogtihiin waxaynu haysanaa nimcooyin fara badan oo inta badan dadku aanay dareemin mujaahidiinta halkankii SLM ka soo qayb gashay goobtooda fadhida oo wada salaamaya ashiin oo inuu dilaya qiiroon laakiin qiiroon aan sakeynayn horta wax weeyaan halgan midhihiisa halganka haddii lagu guuleysto midhihiisa waa la cunaa halganka waxa weeyaan qofku markuu halgamayo dee naftiisi qaalig ahayd buu huray inuu dhintana dee nafta uu dhiibay cawilow waa idinka hadda naafa hadday yihiin iyo hadday dhinteen ba inta dhibateen allaha naxariistan leh run ahaantii anigu wixii aan xafladan kaga hadli lahaa heestii fanaanadu qaaday ayaa ka jawaabtay waana fikirkaygii suhaib shafe maxamed star tv hargeys